maamulka caasimadda dhuusamareeb oo waajib ka saaran yahay bilic soo celinta magaalada ayaa waxay bilaabeen qorshe lagu soo celinayo bilicda magaalada dhuusamareeb. Duqa caasimadda dhuusamareeb iyo gudoomiyaha gobolka Galgaduud ayaa waxay bilaabeen qorshe lagu weyneynayo laamiga dhexmara magaalada dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Maayarka caasimadda dhuusamareeb Macalin Nuur oo warbaahinta la hadlay waxa uu yiri: "Waxaan ku wargelinaynaa dhammaan shacabka gaar ahaan bulshada caasimadda intii la bilaabayo haday tahay magaalada gudaheeda oo loogu talagalay dublikeed in laga bixiyo iyo hadday tahay miyuu dhuusamareeb inaan halkan ka samaynaa baleen baa la saaray, nashad baa ku socota, qoloqoloodiibaa loo jarayaa, soo baxa kaalayaa nagala qayb qaata. Waxaan u baaqaynaa dadka u dhasha dhuusamareeb ama dhex jooga ama caasimada ku dhashay iyo ahla soomaaliyeed jooga ama dibadda ha ku maqnaado walaalayaal caasimad inay caasimad noqoto u gacan siiya nagala qayb qaata. Maantay annagaa joogna birina kuwaa joogaya soomaalidu waxay tiraahdaa far keliya faalka dhaqo maamul keliya wax ma qaban karo. Maamul wuxuu wax u yahay bulshadiisa. Dowladdu waxaa xoolo u ah dadka xoolihiisa, laakiin si nidaam ah ayay ku qaadaa. Waxaan rabnaa sidii nidaamka inaan ku qaadno, adinkuna aad ku qanacdaan. Meeshaana waxaan rabaa dabaqyo iyo inaan ka dhisno insha allah filooyin iyo kulligood wada layr iyo wada laami inaan ka dhignaan rabnaa lagu gacan siiya. Ugu dambeyn gudoomiyaha gobolka Galgaduud ayaa tilmaamay in qorshahan uu lagu soo celin doono bilicda magaalada dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galgaduud. Inaad maan maskaxda iyo maanta ku hayn in dhulka cusub sida magaalada oo kale caasimada sida ay hore u ahayd oo cusub waxaan rabaa in arrintaa laga fogaadiyo. Dhulka waxaa la sameeyo naqshad cusubaa loo sameeyey. Waxaan jecelnahay inshaallaha wuxuu heli doonaa dhul qiimo leh, macno leh oo naqshadaha casriga ah dhisto leh oo dunyankiisii leh oo khidmaadkii iyo adeegyadii bulshada la rabaa in laga helo. Dhulka waxaan ka rabnaa inay ka soo baxaan dhammaan danti ee iskuulaadkii magaalada dhuusamareeb oo ah caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa soo kabanaysa isla markaana laga dareemayaa bilicda magaalada taa oo horseed u noqotay maamulka gobolka Galgaduud iyo sidoo kale kana caasimada. Maxamed Tuune Ciilaw, wararka telefishinka Star, dhuusamareeb.